فينومنا عصب هاد المحكمه يعني وح هالمره اسك سو بحي او تلي ضد سديدي تقول حي تبنسر دبي تبنسر وح لما انت قالوا يا ري فادنا هي من بحالمر وح ضد وح صوماليا ووطنيات الدين وكرامه وشرف وحكى الله marka waxay noqotay dadkii Soomaaliyeed oo dhawaa jaalaadeen way waxay ku jaalaadeen wixii la lacaa 18 sano ayaa muxuu ahaa la helay waxay waxa la yiraahdaa Soomaalidu waa tan tiraahdaa dhawaagu markuu ku dhaco debing ninkii yiraahdaa warmaha lagu baabuur ka daayay ninkii yiraahdaa isu badiyaa xaqiisa marka maxkamaddu dadka Soomaaliyeed sidee ku jaalaadeen saas oo kale ay dad debing ku jiro balaay haysa ayaa un ilaahay cirka uga soo reeyay dad Soomaaliye ah ayaguna hadda taariikh taageerada iyo awoodda dadka Soomaaliyeed ee waanti ku xoreeyeen meelaha dalka ay xoreeyeen marka mabaadi wanaagsan oo wadaniyad iyo diin iyo karaamo Soomaalinimo xambaarsan bay ahayd laakiin sidoo kale dhir waqtiyar bay jireen inteeda badan dadka Soomaaliyeed way raaceen wayna taageereen waanti qofkii aan ficiliyan wax la qabanna waa u taageersanaa meel kastuu joogo sababtu waxa weeye haddii xuma iyo waraag isku mid maaha markii dadku ay waraag arkaa wanaagii raaca waxaa la dhihi jiray gumaysiga markii baabkaad ka saartay buu daaqada kaa soo galaa tii baa nagu dhacday haddee rag baa muxuu ahaa la soo xiriiray madaxdii ururka ah isbahaysiga ah waxaana lagu qanciyey in waa dhinacan halkaa jidkan ay maraan jidkan ka dhow oo ka dhib yar oo ka gaaban Itoobiyaana ay lagu saarayaa iyaguna ay madax ku noqonayaan tii baa marka rag naga madi yeelay Jabuuti waxa ka dhacay waxaas weeye markii dambena waa soo baxday inay mu'aamarad iyo tahay muxuu ahaa shirqool ummadda Soomaaliyeed loo dhigay oo halganka loo dhigay oo dibuxareynta loo dhigay iyada dokumentiga waa isfasiraya wixii la saxayay baa isfasiraya mesela waxaa laga dhigay in Soomaali la heshiisiinayo Soomaali dirsana ma jirto waa soo dhaaftay Soomaali marxaladda qabaailka ay dirreysay oo dhexdeeda ka dirreysay marxalad gumaysi iyo gumaysi la dirreey maraysay marka horta cunwaankii guud oo shirkaaba la xaltay meesha la dhigay Soomaaliya iyo gumaysi ku jira sidii looga saar lahaa ayaa la yiri dib u heshiisiin ilaa 12 sano hor kale oo soo dhaafay baa magacaan lagu lagu caana maalayo lagu jahwareerinayo dadka tii unbay iska qaateen oo jidka bay raacay nasiib daradaasaa dhacday annagu markaanu aragnay xaaladu sii socoto aragnay oo aanu ka warqabnay qorshaha gaalada raggu dee waa kala badiyeen muxuu ahaa xeeladaha nimankan cadaanka qaarba wadamadooda wax ku soo bartay qaar baa degan oo ka mid ah isbahaysiga oo yaqaana tababooda qaar baa dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyo khibrado u leh qaarna ma garanayaan dee waan diinaana waxaanay arrintaas jidkaasi waa jid khaldan weeye mana soconayo waana dagaaladay ka mid tahay nala ku hayo gumaysigii oo isticmaalayay UNT halkee jirtay markii dalka la weerarahayay oo gobonimada Soomaaliyeed muxuu ahaa la baabiinayay dadka la baabiinayay caswada la qabsanahay UNT kama hadli waana mas-uuliyadeeday ahayd wadan xubinka ah ee qaramada midoobay in duhurkii inta la weeraro caasimadiisii la qabsado dadkiisii la laayo ilaa saacaddan aan hadlayno sanad iyo sideedaas bilowda xabasha uu dalka haysta hal statement oo UN ku soo saartay bal ayadii waa jirtaa marka UN la yaqiinay ma UN waxa weeye dhinaca oo dowladda Mareykanka u shaqeyso oo mushaharkeeda ay bixiso dowladda Mareykanka aan marna ahayn dhexdhexaadahay anagu marka wixii naga halaabay inaanu farahayaga hoos u dhaqanaan jecelahay oo daala ku rooyaa iyadoo aan halkan usan u joogsanaynin maalin waa karin iyo saacatoon haddana ninkii muxuu ahaa ilaahay usoo caqli celiyo oo halkankiisi kusoo noqonayo oo furanya halkan anagu noo soo dhoweyna
kan buray dabaa.